يوكرين waxay qeyladaan ay ka muujisay gantaalaha qaaradaha ka gudbay Ruushka oo markii ugu horeysay ay sheegtay in loo adeegsanayo dagaalka u dhaxeeya labada wadan ee dariska kuwaas oo burbur la xadda gaarsiin kara magaalooyinka Ukraine madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in Ukraine ay noqotay meel lagu tijaabiyo hubka Ruushka waxana uu sheegay in gantaalaha ICBM lagu soo riday magaalada Dnipro oo ku taala bartamaha laakiin arrintaasi lama xaqiijin karo wasaaradda gaashaandhigga Ingiriiska waxay sheegtay in Ruushku bilihii ugu dambeeyay uu rusanayay gantaalo si uu weerar ballaaran ugu qaado Ukraine laakiin wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay sheegeen inaan cadeyn loo haynin in gantaalaha qaaradaha isaga gudba maanta lagu duqeyay Ukraine madaxweynaha xilka ka sii degaya Mareykanka Joe Biden ayaa haysta saacadihii ugu dambeeyay go'aan uu kaga gaari lahaa in Ukraine loo ogolaado isticmaalka gantaalaha ridada dheer ee Mareykanku u sameeyo waxana looga digayaa Biden inaanu qaadan go'aankaasi iyadoo hadii uu ku adkaysto go'aanka in Ukraine ay gudaha Ruushka ay ku weerarto gantaalaha ridada dheer in Ruushkuna uu kaga jawaabi karo hubka wax gumaada khubarada militarygu waxay aaminsan yihiin in aanay jirin waqtigan sabab Ruushku uu isticmaali karo gantaalaha ICBM kuwaas oo ah qaali isla markaana qaada madaxyada nuclearka ما شاء الله سودة وهذا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وغوشي وإشا بلكتيدا إنتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121